howlaha nabaabulka koortaga tahriibka oo dhag looga dhigay si wada jir ugu hortagna tahriibka dadka iyadoo si xoog loo wada qayb qaadanayo ayaa waxa soo agaasitay wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya waxana ka soo qayb gashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada Dr. Ergogo Tasfaye duqays maamulka dir dhabe mudane Khadir Johar mas'uuliyiin ee qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka culimada diinka haweenka iyo dhalinyarada oo ka kala socota deegaanada deriska ee bariga dalka sida deegaanka Soomaalida oromada hareerada ismaamulka Dirdhabe ololahan oo si rasmi ah uga furmay magaalada Dirdhabe ayaa lagu arrinsanayay sidii loogu hortagi lahaa loona xakameyn lahaa socdaalka sharci darrada sidoo kale si qoto dheer loogu gorfeynayo sababaha keenay qaabka loo daweyn karo maadaama ay ka dhalato dhibaato isku jirta dhimasho burbur dhaqaale iyo mid amni darro Dr. Ergogo Tasfaye wasiirka haweenka iyo arrimaha bulshada ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya oo ka hadashay ololahan wareega labaad ee ka hortaga socdaalka sharci darrada ayaa sheegtay in loo baahan yahay si wadajir ah loogu hortago tahriibka dadka maadaama ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin dhimasho, dhaawac jireed, mid maskaxeed, burbur dhaqaale, isla markaasna ay saameysay bulshada qaybaha kala duwan. Wasiirka ayaa intaasi ku dartay in sideedaba tahriibku yahay fal dambiyeed sababana mid amni darro, waxayna lamaha kala duwan ee nabadgelyada amniga sugidda heerarkooda kala duwan iyo bulshadaba kala dardaarantay in si wadajir ah loogu hortago. Dr. Ergogo Tasfaye wasiirka haweenka iyo arrimaha bulshada ayaa intaasi ku dartay in dawladdu jeexday siyaasad iyo barnaamijyo kala duwan oo muwaadiniinta intooda dhaqaale hooseeyo lagu kabayo si looga badbaadiyo halista iyo khataraha ay kala kulmaan tahriibka. Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socotay deegaanka Soomaalida oo wareysiisay SRTV ayaa cadeeyay in xukuumad ahaan dadaal loogu jiro sidii loogu hortagi lahaa dadka tahriibka iyo kuwa iyagu fikradaha khaldan ku abuura. Waxaa ka soo wada qayb galay hay'adaha wadaagta shaqadan wax kale culimada diinka, odayaasha, dhalinyarada u badnaa si ballaaran loo soo agaasin waxay saddex kilal la way ahaayeen oo kilalka horumada, kilalka Soomaalida iyo kilalka harida saddexda kilal ayaa ahaayeen ismaamulka Dirdhabe. Xafiisyada marka bahwadaagta inta badan waa xafiiska caafimaadka, waxbarashada, maxaan ku dhahay xafiisyada noocaas aade la dhaho bahda waxbarasha, bahda arrimaha bulshada la dhaho. Xafiiska nabadgelyada, kumishanka booliska dhammaan ay ka soo qayb galeen sida si wada jira dadkaasi haddii baaris noqoto, haddii sharci marin noqoto, haddii ka hortagid noqoto, haddii abaabulka wacyigelinta noqoto. Xafiiska arrimaha bulshada ee federaalka iyo arrimaha bulshada ee haweenka ee heer federaal ayaa hogaaminaya shirkan. Si wada jirana waxaa u daafuray ahayd maayorka magaalada Dirdhabe oo matalahay maayorka magaalada Dirdhabe marti loo yahay iyo wasiirada xafiiska heer federaal ee haweenka iyo arrimaha bulshada ee heer federaal Dr. Ergogo. Si fiican uu dhacay ilaa galabtana uu sii socon doonaa shirkan insha Allah. Si guud waxaa la filayaa inuu wadanka dhan isla qaato, aragtimada isla qaato, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka dibaddiisa la xidhiidho, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dalka gudihiisa oo isku kaashanaya kilalada dhammaantood sidii loo yareyn lahaa, loo dhimi lahaa in falankeeda la galo. Marka culays badan baa la saarayaa, wadankuna hadda way ka go'an tahay. Si guudna annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano oon dadkanaga iyo dalkanaga badbaadino. Shirkan ujeedadiisa waxay ahayd nidaamkii loogu hortagi lahaa muwaadiniinta tahriibiyaasha iyo muwaadiniinta wax tahriibiya iyo dembiyada la xiriira oo ka dhalan kara in muwaadiniinta markay wax tahriibinayaan si ballaaran baa loogu soo bandhigay. Kulay shirka iminkana wuu noo socdaa, si ballaaranna wuu socdaa. Waa shir faham buuxa in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qaadata la doonayo. Si darteed waa arrin bulshadeena khatar weyn ku ah, dhaqaal ahaan iyo caafimaad ahaan iyo maxaan ku dhahaa nabadgeli ahaanba. Si loogu hortagana ka xafiis ahaan waxay naga saaran waajib weyn oo muhiim ah. Sidaa darteed xafiiska iyadoo haddaba uu ku howlan yahay hannaankii tahriibyaasha loogu hortagi lahaa ilaa haddana tallaabooyin badan oo la qaatay hadda ka hor ay jireen inaan sii xoojino tallaabooyinkaas, maadaama waajibna saaran ay tahay muwaadiniinta. Waxaan ugu digaynaa oon u sheegaynaa tahriibka ma aha mid bulshadeenna dan ay ugu jirto oo anfici doonta, waxaana ka dhalan karaa dembiyo badan. Ma ahan oo keliya qofka in baahida ku kalifta keliya la cabirayo, laakiin dembiga ka imaan kara halkaa lafteeda waa mid lisweydiinayo sharciga laisla tiisanaya. Waxaan cadaynaynaa xafiiska in laga bilaabo saacaddan waajibkii ka saarnaa ee sharci inuu gudan doono. Aad baad umahadsantahay. Khadar Ismaaciil, SRTV, Dirdhabe.